guridi ranood saaxatiyad gasiin helinay ol ku gaada geesh kugu mirtii cadaw ku googooya afartaada geesoodaad oo bal ka giigeynay goona adiga oo sidan waxaad gamaaday fiidkii soo gogol ragnabad maaha oo godobi hoog maaha geeyga abaarsaday gugu googooya ka hilaacay sahan lagu ma gaaray hadii gurtu wada shawrto sidii hawsha loo gali lahaa gali la faaleeyo hadii tala ku soo godo inay geedi laga baaqan hadii aanay ay horu galin geela ka horeeyso oo guluf qorsha lagu darsado nabadii waa goowe hadaan garab si jirin lagama baxo goor kasto adage didiraysimada la isku daray kama gudbaayaane mid baynan goqayda wato goorof soo qaatay oo gudin irgaha ooday iyo qori ku gaashaaman oo gudin irgaha ooday iyo qori ku gaashaaman gaargaar haday noqoto iyo gooni socodaysi miyuu kali goobad dhicin kara galab rag qaadayo geel jira dambe isugu jirtee waanu garanayne gudahooda inay faaqdaan soo gunimo maaha hadaan nabad galbeedka iyo bari guudka laga dhowrin hadaan geed kastaba lagaga talin gaarna laga haynin ninka fuurka taagiya gardiid keli go'aan qaata guraac laguma hayn karo rag waa kala gadoomaayey garbad guraac laguma hayn karo rag waa kala gadoomaayey garbaa taasa gabasha ka madhan ereyba waa gooni run qadhaadhka loogama go'e geliya laabtiina habeen galay dhulkoo gibil qabsaday socod ku guuraynta banga boodle oon laga gudmayn gowrada xameeda gol ku madhan gabaahir cidlaa gaajo kugu haysa guridii ranood saaxatiyad gasiin helinay ol ku gaada geesh kugu mirtii cadaw ku googooya afartaada geesoodaad oon bal ka giigeynin goona adiga oo sidan waxaad gamaaday fiidkii soo gogol ragnabad maaha oo godobi hoog maaha tixdan waxaa la dhaahdaa marwo marwo waa inan soomaaliyeed waxay odhanaysaa miraale roob lalama simo meeqankii dhadee marwo lagu qaboobaa tihiye malabka doocaane intaa dunida waan meerayo midabka jaahaaga mugga hadalka miisaanka badan ee macnaha kooba asturnaanta muuqaaga bilan magacsamaantaada maaraynta howlaha ayaan kugu majeertaaye mafaatiixda noloshaa tihiyo muxibadaydiiye marna kaama maarmayntaa waan muhanayaaye maskaxdaydu waxay dhuuxaysaa muunad hadalkaaye waxaan dayma meecaadiya quruxda meeqaaye sida madarka roobkooda oo daad ku milaayeeyey adiga qalbiga maydha oo miiro xaajadee murugadaada iga tiro maankayi kabee maarin dhalaaliyo iftiin guudka kaga meersan wejigaaga muxibooy adaa laga dhex muuqdaaye oo muraayad oo kale qofkii maragu baahdowe waayeelku goortay marshaan miidda hadalkooda waxa uu ku soo moosayaa niniba meeshiiye musxafkiiyo kitaabkii sunnuhu midiga ku yaallo masallaha salaad iyo wardigu meela kula joogo danta meeri oo dhidid ku maal dunida mood hayso badda maaxdayaa iyo kor aad ciidda kala maydho ama aad macdana raadisood midhaba soo saarto maaldhaqo waxaa la yidhaa maalinkii gale maaldhaqo waxaa la yidhaa maalinkii gale mulku ruux ku jecel baa ahayd tale macaankeed miska adar sidii aad tihiyo ubaxa maamuuska maya saxansaxadiibaa udgoon lagu maqsuudaaye mitir toban ah oo laba jibaar lagu maxaafsiiyey adigaa makhluuq ku jirsaday carafi maagtaa murti lama amahdee adaa maanse koobsadee mukur looma tiriya adaan miimka kuu qoreye madadaale maahee tixban siibay maraqeede masafada ciyaaruma gale waa muraad gabaye haddaan arartu maaxuuse iyo midab dareen yeelan oon madaxa loo surin wixii runi la miisaantay oon madaxa loo surin runtana laguba miisaamin oo milil qarsoon yahay dhidh aad sare ka maydhayso macna ma laha geeraarka aad magac ku doontahay maahmaa horaa lagu hayaa mahadhaday reebtay nimay meeli u caddahay madow noqotay qayrkeedii tanna waa tusaalaha middaan uga meel dhigaye middaan uga meel dayaye mudan baad u tahay dumar haddaad magac wadaagtaan maqnaan joogta muhashiya dareen kugu mareegaysan macaan iyo qadhaadh waa midkuu kugu macsuumaaye in laysmaago oo laysmaslixo midho jacayl baa leh dhaqankiina sii miiqmayaa mahadho soo yaalle murti hadal ah maahmaahyo culus midho abwaan baa leh ana meeriska aan qoraa mucyar had raac leh waw wasbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa